بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن وناكسن دا وضيال دبان تيم با كنا سو دوادا وروحي عالم كان نغسو غاري او اذا كغي مانا يا تلفزيون يونيفرسال استوديو مقالة لندن انا غو اذن محمد عبدي اذن سالمين ايانا وركا او ديارا قودوبدي وركا او دور كورونا wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib safar uu ku tagay dalal ka tirsan qaarada Yurub waxaana uu ka warbixiyay wasiirku markii uu ku soo laabtay magaalada Hargeysa ujeedada socdaalkiisa tan iyo markii ay burburtay dawladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa markii ugu horeysay muddo 22 sano laga furay magaalada Muqdisho xaruntii dad dhigista halkaas oo laga qaadanayo waraaqaha sugnaanta baraf xoogan ayaa todobaadii maalmood la soo dhaafay waxa uu ka daayay magaalada Toronto ee waddankaasi Canada sidoo kale waxa wararku ay intaas ku darayaan in meelaha qaar korontadu ay ka maqan tahay shirweynaha afraad ee Soomaalida Koonfur Afrika ayaa waxa uu ka furmay waddankaasi Koonfur Afrika iyadoo magaalada Cape Town isla wadankaasi Koonfur Afrika uu 28 bishan ka furmi doono wajiga labaad ee shirkaasi shan ruux oo ku jira wasiirka hore ee ganacsiga ayaa ku dhimatay qarax ka dhacay magaalada caasimadda ee Beirut ee wadankaasi Lubnaan intaasi waxa ay ahayd warkii oo kooban intaynan u gelin isagoo faahfaahsan daawadayaal qadar yar oo xayaysiina warkii oo fidsan wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland ayaa maanta waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib safar uu ku soo bixiyay dalal ka tirsan qaarada Yurub markii wasiirku ku soo laabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka warbixiyay ujeedada socdaalkiisa iyo waxyaabaha halkaas kala soo kulmay warkan waxa magaalada Hargeysa nooga soo dirtay wariyahayaga Sagal Mustafa Xasan wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland mudane Cali Maxamed Waran Cadda ayaa maanta dalka dib ugu soo dhaqday kadib markii uu safar ku gaalay bixinay wadamada Yurub iyo Scandinavianka wasiirka ayaa markii uu ka soo dagay garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxa si weyn ugu soo dhaweeyay saraakiisha kala duwanaa ciidamada wasiirku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha bada saabka gobolka Maroodi Jeex Salaadiin Cuqaal Waxgarad iyo waliba marti sharaf kale wasiirka ayaa warbaahinta kula hadlay qolka nasashada ee madaarka waxa uu ka warbixiyay ujeedada socdaalkiisa marka hore waxaan jeclaan u mahadnaqo bulshada reer Soomaaliland ee qurbaha ku nool ee Ingiriiska iyo dalalka Iskandinaafiyanka ama Yurub oo runtii aan halkan jeclahay inaan dhamaantood uga mahadnaqo sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen ee kalgacal ku dheehan yahay iyo aragtida wanaagsan ee aanu ka qaadanay ee ahayd sida ay dalkooda iyo ummadooda ugu heelan yihiin isla markaana ay jecel yihiin inay la socdaan wixii jira runtii ayna yihiin lafdhabarta dalka Soomaaliland oo aan oran karo bangiga adduunyada inoo yaalla waxa weeyaan dadkeena qurba jooga oo runtii qayb weyn ka qaata dhaqaalaha dalka waxaan kaloo jeclahay halka inaan tacsi uga jeediyo marxuumkii ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday Burco intii aan maqnaa isla markaana Ilaahay waxaan uga baryayaa kuwii ku dhaawacmay in Ilaahay shifo iyo caafimaad degdeg ah uu siiyo oo nabar gardarha looga dhigo runtii safaradii aan ku tagnay dibadda waxay ahayn qaal mina dhala dowladda Ingiriiska aan ku tagnay waxaan markii hore aniga iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka macdanta waxaanu la kulannay muxuu ahaay hay'adaha Ingiriiska qaar ka mid ah shirkadaha muxuu ahaay petrolka sidii dalkan looga soo saari lahaa macdanta Ilaahay ku duugay hoostiisa oo runtii ah mid aan laga fakhri doonin mustaqbalka haddii la yiraahdo iyo dowladda Ingiriiska oo muxuu ahaay runtii uu aad u wanaagsan yahay xiriirkeennu muddo qarni ahna aynu xiriir lahayn wada tashi iyo iskaashi oo runtii inagu maynaan ahayn dalalkii la gumaystay Afrika ee waxaanu ahay dalalkii ay xiriirka wanaagsan iyo in la iskaashado ay yeesheen dowladaha reer Yurub khaasaan Ingiriiska marka in halkii aynu ka sii wadno khaasaan ciidamadeena booliiska oo runtii ay gacan weyn naga siiyaan sidii ay u sii wadi lahaayeen
si loogu tababaro ciidamada booliisku inay noqdaan ciidamo u adeega dalkooda iyo bulshadooda ee aanay noqon qaar ku shaqeeya nidaamyadii hore ama sistamyadii hore ee ay colka ahaayeen booliiska iyo bulshadoodu. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Cigaal International Airport, magaalada Hargeysa. Tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa markii ugu horreysay muddo 22 sano ah magaalada Muqdisho laga furay xafiiska diiwaangelinta dadka ee laga qaadan karo waraaqaha sugnaanta. Waxaana faahfaahinta warkani Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey. Muddo 22 sano kadib waxaa dib loo howlgeliyey xaruntii dadhigista Soomaaliya, taasi oo ay ka mid ahayd adeegyadii bulshada muhiimka u ahaa ee ku burburay qaranjabkii dalka ka dhacay. xarunta dadhigista waxa ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ka qaataan aqoonsiga sugnaanshaha ama sharciga caddaynaya in shaqsiga uu yahay muwaadin Soomaaliyeed marka uu helana sugnaanshaha ay u fududaan jirtay inuu qaato baasaboorka Soomaaliya. Halkan waa xarunta dadhigista Soomaaliya ee magaalada Muqdisho oo dhowaan dib loo furay, waxaana si habsami leh ugu soconaya howlihii caadiga ahaa. Dad badan ayaa safaf ugu jira in ay qaataan sharciga sugnaanshaha qofka. haddaba TV-ga caalamiga Universal ayaa u kuurgalay sida ay u shaqeyso xaruntani oo dhowaan xiriga laga jaray, waxaana goobta aan kula kulanay qaar ka mid ah shacabiga qaadanayay waraaqaha sugnaanshaha. barnaamijka waa fiican yahay, laakiin waa in wax naloo qabto. markii wax naloo qabtaa si fiican uga hadlaynaahadda waxaan sugayaa in laii qabto hawl baasaboor iyo wax walba in laii dhameeyo. tareenkayga aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, waana ku faraxsanaa inaan maanta aan samaysto citizenshipkii oo waddankii nationality ID-ga ah oo iga anfacaya inaan business samaysto, aan travel ku samayn karo oo meel kasta waddankayga ka mida laguu aqoonsan karo. aad aan ugu faraxsanaa maanta, waxyaabo badan aynu soo kordhisay dowladeena ay ka mid tahay. goobtan ayaa waxaa ka shaqeeya dhallinyaro badan, kuwaasi oo shaqooyin ka helay, waxayna sheegeen in hawshoodu ay si caadi u socoto. waxaana ay xuseen inaanan jirin wax caqabada oo la kulmaan maalintiina waxaan qaabilnaa, ayay yidhaahdeen in ka badan 100 qof. dadka waxaa u qaabilnaa si sax ah, sida loogu talagalay, sida usoo kala horeeyaan, macnaha priority aan u sameynaa. qofkii shalay yimid kan maanta yimid lagama hormarsiinayo, kii shalay yimidaa loo hor bilaabayaa. wiilashii iyo gabdhahana way kala duwan yihiin, macnaha markii las oo foomka la buuxinayo, wiilashaa priority leh, markay nimanka xaaska lahaa ka hadlaa, macnaha markii foomka uu buuxiyo ilmihiisa sheego, xaasaskiisa uu sheegsa u kala horeeyaan, xataa haddii xaas furay uu sheegaa, macnaha walaahi shaqada sida u socoto waa ku faraxsannahay, maadaama la furay yacni wax Soomaaliya ka maqnaa wax 20 sano ka badan, yacni haddana la furay muddo 3 maalin ka hor. marka shaqada sidai u socoto si caadi ahayn, waa alxamdulillah, waana ku faraxsannahay inaan shacabka u dadaalno. Iimaan Nuur Abikar, gudoomi ku-xigeenka dhanka maaliyadda maamulka gobolka Banaadir, ayaa TV-ga caalamiga Universal ugu xog warramay sida ay u socoto xarunta dadhigista Soomaaliya. waxaa hadda oo aan meeshan aan fadhinno oo ah xafiiskii dadhigista muddo dheer ayay soo qaadatay. maanta waxaa noo samaysan xafiiskii mulishihii ee ku bixin jirtay waraaqaha aqoonsi oo casri ah, iskamana imaanin oo dada ka soo shaqeeyey ilaa iyo inta dad aa arkaysaan 13 count meelay ka jirto malaha oo Soomaaliya oo dhan ku taalo. waxyaabaha marka waxay daliil u tahay hadda in maamulka gobolka weli hadduu sii helo gacansiin oo ah af iyo adib in oo inta uu kasii kormanayo maamulka gobolka. haddii aan usoo noqdo maamulka gobolka, dabcan waxaa uu imaanay maamul baahsan oo ilaa iyo dhowr sodomeeyo department ay jiraan. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho. musharax maxamed cabdi nuur xirsi ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey go-aankii ay musharaxiintu ay ka qaateen oo ay ku ogolaadeen guddiga khilaafaadka iyo arrimaha ammaanka ee magaalada Garowe. musharaxaasi oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada doorashooyinka ku soo foodle dowlad goboleedka Puntland. waxaana faahfaahinta warkani Garowe nooga soo diray wariyahayaga Sakariye Qali Farax. musharax maxamed cabdinuur xirsi waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya hoggaaminta Puntland 5 sano ee soo socota, waxaana uu shir jaraa'id oo uu ku qabtay aqalkiisa uu caasimadda ka degan yahay uu faahfaahin kaga bixiyey go'aankii musharaxiintu ku ogolaadeen guddiga xalinta khilaafaadka ee madaxweyne Farole soo magacaabay. waxaa la wada socotaan in shirar aada u dheer ay ka socdeen murashaxiinta dhexdooda, shalay la soo gabagabeeyey shalay, war saxaafadeedkana la sii daayey in
ay ogolaadeen murashaxiintu inay ogolaadeen guddigii asixinta iyo khilaafaadka hase yeeshee go'aanadaas waxaa sabab u ahaa oo inaan markaanu muddo wada hadlaynay inay waxay ahaayeen waxaa noo yimid oo aanu la kulannay guddi uu hogaaminayo guddoomiyihii baarlamaanka oo ay ka mid ahaayeen guddiga joogtada ee baarlamaanka oo qayb weyn ka qaatay inay ku qanciyaan musharaxiinta inay guddiga aqbalaan. Waxaa kaloo noo yimid oo aanu wada hadal la yeelanay guddigii ansixinta iyo khilaafaadka laftigoodii oo aanu su-aalo badan weydiinay. Intaas markaanu maray ayaan ka bacdina markaanu anagu muddo wada hadlaynay musharaxiintu intoodii badan waxay ku qanceen in guddiga la ogolaado. musharax maxamed cabdinuur ayaa sidoo kale ammaanka caasimadda mar uu soo hadal qaaday ku sifeeyey mid aad u wanaagsan, balse waxa uu walwal ka muujiyey checkpointyo dhowra oo uu sheegay musharaxu in la dhigay agagaarka aqalada ay musharaxiinta kale ka degan yihiin caasimadda Garoowe, waxaana uu codsaday kuna baaqay in checkpointyadaasi la qaado. Waxaa xusid mudan amnigu magaaladu guud ahaan wuu fiican yahay. Taliyaha amniga Siciidna tafaahum weyn oo wanaagsan baa naga dhexeeya, hase yeeshee waxaad moodaa khalal inuu ka jiro magaalada ciidamada ka hawlgala iyo taliyaha xiriirkoodu inaysan toos ahayn ama ciidamo awsan isaga hoosibaan inay magaalada ka hawlgalaan. Waxaanu kaloo aan ogahay wax aad in looga cawdo oo musharaxiin badan ay ka cawdaan checkpoints la dhigo, meelaha la dhigo taftiishka, oo guryahooda aad ugu dhow in la dhigo, taasuna ay mar walbaba musharaxiintu ka cabanayaan. Waxaan oranayaa taliyaha amniga Siciid inuu isagana waana ugu sheegay taleefanna waana ugu sheegay inuu tallaabo ka qaado oo aan musharaxiintu deegaankooda inaan iridadooda ama jidadka galaya inaan la dhigin checkpoint. Magaalada Garoowe ayaa waxaa lagu soo bandhigay buugaag cusub oo ay qoreen dadka iyagu wax ku qoro afka Soomaaliga, waxaana munaasabadii buugaagtaasi lagu soo bandhigay ka qayb galay madax ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Faahfaahinta warkan ayaa waxaa Garoowe nooga soo diray wariyaha kale ee nooga soo waramay magaaladaasi, Cumar Maxamed Soomane. Xafladdan lagu daahfurayay buugaagtan cusub ee lagu magacdaray liibaanta qoyska iyo sheeko adduun oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garoowe. Qaar ka mid ah ardayda wax ka dhigata jaamacadaha ku yaala magaalada, dadka aqoonyahannada ah iyo marti kale ayaa ka mid ahaa xubnihii ka qayb galay xafladda lagu daafurayay buugaagtaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland, Maxamed Cabdiwahaab Axmed, ayaa mahadcelin u soo jeediyey qoraayaasha buugaagta cusub liibaanta qoyska iyo sheeko adduun, waxaana uu ku tilmaamay inay tahay mid loogu gol leeyahay in la xoojiyo ku hadalka afka Soomaaliga. Sidoo kalena agaasimaha ayaa dhiirigeliyey dhalinta reer Puntland in wasaaradda waxbarashada ay diyaar u tahay daabacaadda buugaagta ku qoran afka Soomaaliga. Buug kasta oo af Soomaali ku qoran oo hubin waxbarasho ama cilmi wacdoo ha ahaado, wasaaradda waxbarasho waxay ka qayb qaadanaysaa faafintiisa iyo daabacadiisa iyo ilaalintiisa. Intaba door cadnan ku leenahay haddii jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo buuqudhay ama gabdho Soomaaliyeed u baahan inay daabacaan, wasaaradda waxbarasho diyaar bay u tahay, way isoo dhaweynaysaa, waxay ka qayb qaadanaysaa buugaas faafintiisa, meelmarintiisa iyo daabacadiisa. Intaba rool cadnan ka qaadan doonaa. Horta aan ka leenayna waxa weeyaan afkii Soomaaliga inuu noolaado, Cabdirisaaq Ciira oo ah qoraaga buugga lagu magacaabo liibaanta qoyska ayaa dhankiisa ka waramay ahmiyadda gaarka ah ee uu diiradda ku saaray waxyaabaha buuggaasi ku qoran. Marka aad fiirisid marka mid walba oo ka mida chabtar kasta oo buuggan ka mida, waxaan ugu talagalay inuu xambaarsan yahay runtii. Ma jiro dadka qoraayaashaad meesha fadhiya iyo inta wax qortay inta wax akhridaaba waa og yihiin. Kan ugu horreeya oo kale waxaan xoogga saaraynay in waxaani dhaqankeena Soomaalida uu ilaalinayo oo qofka dhalinyarada ee Soomaaliga ay akhriyey uu ka arki karo gabayadii suugaanta qeybaheedii kala duwanaa oo dhan uu ka heli karo oo uusan wixii ku noqonin wax iska murtaxan. Ma lahan wuxuu leeyahay dhaqankii oo leh
in qofka looga sheekeeyo noloshiisa horeysay ahaan jireen iyo sidoo kale suugaantii oo ku googo'an oo aan gaab aan dheer-dheerayn oo qofku ku daalay wasiirka wasaaradda warfaafinta dawladda Puntland Ahmed Sheikh Jaamac iyo qaar ka mid ah xubnihi ka qayb galay kulanka lagu soo bandhigay buugaagtaasi cusub ayaa waxay sheegeen in ahamiyadda soo saarista buugaagta ku qoran afka Soomaaliga ay tahay mid lagu xoojinayo ku hadalka iyo qoriska afka Soomaaliga hadda waxaan maraynaa Abdishakur waxaanu ka haynaa Xaashiq Leelow waxaanu ka haynaa buugga la yiraahdo Hoggaaminta iyo buugga la yiraahdo Waayo Aragnimadeedii waxaanu ka haynaa wasiirka waxbarashada Jordan qabliga qoysaanu ka haynaa inuu professor inuu waxaanu ka haynaa dagaalkii ugaadiiya ayaanu ka haynaa buugga maalintii uu halka uu soo bandhigay ahaa gaar himiladaada waynu haynaa waxaanu ka haynaa ninka la yiraahdo Axmed Kismaayo buugga la yiraahdo Meega sanata bixinta soo bandhigista buugaagta ku qoran afka Soomaaliga ayaa waxay tahay mid faa'iido weyn u leh dhalinta Soomaalida ah ee doonaya inay wax badan ka ogaadaan qorista aqrista afka Soomaaliga iyo dhaqanka ay Soomaalida gaarka u leedahay Umar Maxamed Soomane TV Caalamiga Xarunka Shuban Biyoodka ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dilaacay qayb ka mid ah deegaanada Ceel Afoyne ee galbeedka gobolka Sanaaga iyadoo xanuunkaasina wararka ay sheegayaan in durbadiiba ay u geeriyoodeen ilaa 12 ruux warbixintan waxay noo soo diray wariyaha telefishinka Universal xanuunka Shuban Biyoodka oo dhawaan ka jiray qaar ka tirsan deegaanada hoos yimaada magaalada Ceel Afoyne ayaa waxa maalinba maalinta ka dambaysay soo taraya dhimashada iyo baahsanaanta geerida aan mutahada lahayn ee dadka xanuunkani u dhimanaya toddobaadkan horantiisa ayaa ahayd markii xanuunkani uu ka dilaacay deegaanada Ceel helay bacaha darar weyn ee Garabcad bixin laastoomaar ee dhoomo oo dhamaantoodba ka tirsan degmada Ceel Afoyne ayay gurmad u fidiyeen bahda caafimaadka degmada Ceel Afoyne balse aan iyagu haynin wax daawo ah amaba gurmadka iyo gargaarka degdega ah ee ay u soconayaan maadaama uu xidhan yahay isla markaasina aanuba shaqaynin isbitaalka weyn ee degmada Ceel Afoyne toddobaadkii la soo dhaafay bartamihiisii ayaa ahayd markii laba maalmood oo isku xiga uu xanuunkani dilay ilaa 8 qof halka ay toddobaadkan gudihiisana ay dhimashadiisu ay ku sii siqayso ilaa 12 ruux waxaana la dareemayaa in baaqi iyo qaylodhaantii loo diray wasaaradda caafimaadka Soomaaliland iyo tan gobolka Sanaagba aanay haba yaraatee dhag jala qusin aafadaasi sida xawliga ah uga soconaysa deegaanada Ceel Afoyne hoos yimaada walow aanu xanuunkani ka jirin isla gudaha magaalada Ceel Afoyne mid ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka tuulo beereedka bixin Saciid Maxamed Aadan Beyole ayaa ka dhawaajiyey in lala soo gaaro gurmad iyo gargaar degdeg ah dawladda iyo madaxweynaha iyo mid kasta waxaan raali ka qaadanaynaa inaannu naloo qabayo nala caawiyo wixii aan naloo caawin noo soo gaarsa way jiraa laakiin in la gaaro goos kasta la gaaro oo la ogaado meesha la gaaro oo la arko wararka ka imaanaya gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan halkaasi ay ka soconayaan dadaallo ku wajahan sidii shaqooyin loogu abuuri lahaa dhalinyarada iyagu ka ganacsada dhuxusha goynta dhirta kuwaas oo horey uga ganacsan jiray isla markaasina la doonayo inay helaan shaqooyin ugu dhaama isla markaana deegaanka lagu badbaadin karo waxaana faahfaahinta warkani noo soo diray wariyaha Cabdirsaaq Xaji Axmed deegaano ka tirsan degmada Ceeligaabo ayaa waxaa baryahan ka socday mashaariic qayb ka ah shaqo abuurka bulshada reer baadiyaha ah gaar ahaan dhalinyarada muddooyinkan dambe ku mashquulsanayd gubista iyo goynta dhirta mashaariicdan oo isugu jirta moosas boholo xidh iyo dhaamamka biyaha waxaana mashaariicdani wax badan ka tareen dhinacyada la dagaalanka xaalufka nabaad guurka xakamaynta carra guurka badbaadinta dhirta waraabka biyaha iyo weliba nolosha in badan oo ka mid a qoysaska danyarta ah oo ka faa'iidaystay waana kuwan bulshada deegaankaas oo ka mahad celiyey arrintan si weyna u soo dhaweeyey waxaan nahay dhalinyaradii dhuxusha ka xamaalan jirtay markii hore imigra waxa la yidhi dhirta iska daaya daagagaasa fashina lagu siiya daagagaasa dhuxushina laga joogi jiray maalin walbana waa naga eega wax musumaan saqana ma leh iyadan dee raashinka la siiyaana waa dhalinyaradii doon dhuxusha siidi jirtay oo la yidhi dhirta shidina turu wax musumaasku ma jiraan nin walba wixii saa la siiya goobtuna waa dagaar shaqaduna saasay uga socotaa annagu shaqaalii baa nahay dhagaxaanu jibinaa shaqaduna waydiin muuqataa waana aragtaan siday u socoto wax sagsaaga iyo wax haddii bihadalaya musuqmaasqana iyo wax dulmeytoona annagu kuma hayno wax halkaa laga bedeli karaa
inaan jirin waxa dariil u ah goorka dhex yaala goobtan iyada ah waxa la yiraahdaa meeriska laanqaciye waxqabadkiina wuxuu ka muuqdaa ama ku cad yahay sida dadkuba idiin sheegeen ama aad sawiradan iyaga ka arag shan iyo toddobaatan kiilo iyo laba boyntu gram kilos ayaa qofkiiba leeyahay markaa waxa loogu sameeyey in qof waliba ogaado waxa uu ku shaqaynayo marka waxa weeye sida dhulka isu bedelayna kamaradaadaa sheegi doonta bulshadii waxaan ka faa'iidaysay oo hawshii wadaana waa taa oo cabdirasaaq xaaji axmed universal tv arigaal magaalada toronto ee waddankaasi kanada ayaa baraf xooggan oo ka da'ayay toddobadii maalmood ee lasoo dhaafay waxa uu sababay koronto la'aan baahsan oo kamid ah oo ku dhacday qaybo ka mid a magaaladaasi iyadoo goobaha koronto la'aantu ay ku dhacdayna ay degan yihiin dad soomaaliyeed waxaa faahfaahinta warkani nooga soo diray magaalada toronto wariyaha iyaga mahad carab uu cali magaalada toronto ee dalka kanada ayaa toddobadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ka jiray koronto la'aan aada u baahsan iyadoo sidoo kale dad aada u fara badan ay ka qaxeen guryihii ay hore u deganaayeen goobaha ay korontada ka maqan tahay ayaa waxaa ka mid ah traffic lightka caankaha ee loo yaqaano western iyo lawrence sidoo kale waxaa jira goobo aada u fara badan oo ay ka mid yihiin sida albion oo aan dad ka mid a qoysaskaasi aan guryahooda aan ku booqanay sidoo kale waxaa ka mid a dad ka soo qaxay lawrence square isla markaana raadsaday goobo kala duwan oo ka jira koronto sidoo kale waxaa jira dad aada u fara badan islamarkaana da'dooda ay aada u liidato inay dowladda ay ku xariisa sheeltarro waxaan la kulmay qaar ka mid ah dadka soomaalida islamarkaana haatan ku nool xaafado kala duwan waxaana ka mid a dadkan maad carabo waa ku mahadsan tahay booqashada noogu timid gurigeena maanta adigoo na wareysanaya wedarkii iyo koronto la-aantii dhacday toronto ka dhacday baryahanna ka socotay ilaa iyo haddana ay jirto dadka qaarkiisna ay korontada la-yihiin ilaa iyo 70,000 hadda weli ayna usoo noqonin korontadii ay ka maqan tahay laakiin aniga oo ah iftiin maxamuud cabdulaahi deganna magaaladan toronto ku noolaay muddo 20 iyo ka badan intaan waddankan joognay qabow badan waa soo marnay baraf badan waa aragnay laakiin tan oo kaleeto weligeen maana arag waa hawo wuxuu ilaahay keena waaye oo dabiici ah waxaad tahay dadka soomaalida ee degan dalka kanada halkee aad deganeed magaalada toronto magaalada toronto waxaan ka deganahay xaafadda oo la dhahayo lawrence square okay lawrence square ilaa imeeqa maalmood ayay haatan korontada ka maqan tahay waqti xaadir ahaan ilaa 5 maalmood waaye korontada naga maqan tahay sidii sabtidii u bilaabatay waaye maantana oo ku arbaca ah 5 maalin oo kaamil ah koronto la'aan aan fadhinaa ma dhicin in the history first time waaye oo isdhacay ilaa 5 beri oo koronto oo maqan tahay khaas ahaan xaafadani qaarkood waa lasoo deeyay laakiin qaarna weli korontada ma lasoo deynin intii aan ku guda jiray barnaamijkan waxaan la kulmay gabar soomaaliyeed oo ayadana ka mid ah dadkii soomaalida ahaa koronto la'aanta ay ku saameysay magaalada toronto ee dalka kanada magaaladan toronto waxaan ku noolahay muddo dheer laakiin maanta camal ma arkay weligeen muddo week inay ka maqnaato koronto magaalooyinka ugu waaweyn north america ka tirsan tahay toronto laakiin maayarka iyo dowladda waxay ku dadaalaysaa inaa state of emergency aanan galin aada loo dadaalooya korontadii waa usoo noqotay inta badan dadka laakiin ilaa caawa 70,000 oo qof baana la'aan ah ayagana waxaa loo furi xeryo oo lagu soo dhoweynayo ay cunto ku karsan karaano ay dowladda maamulayso laakiin insha allah waa laga bixi doonaa iyagana waxaa lagu talinaa ilaa sabdiga inay korontada usoo noqoto ee nolosha caadi kusoo noqoto intii aan ku guday jiray barnaamijyadan noocan oo kale ayaa waxaan la kulmay mid ka mid a oo ayaa ii muuqda haatan islamarkaana baraf badan uu ku dhacay walaal magaca axmed cali cumar oon deganahay magaalada toronto marka haddeer waxaan u socday shaqo marka toronto sidaan oo kale ebadkeedii ma noogu dhicin marka waa siilayaab waaye toronto waxaan u jeedaa in baagaagii laanjiga aad wadatid sidoo kale waxaa dareemayaa inaad bas ka soo degtay amba aad bas raaci rabtid shaqada miyaa ku socotaa masood ka timid mama hadda bas hadda shaqada baan u socdaa laakiin waa hadda hawada waa aad iyo aad way qaboobin tahay marka about hadda week oo kalean u soconaa oo toronto koronto la'aanta jirto marka aad iyo aad ayaan u dhigo isbedelka ku dhacay basaska basaska waxaa ku dhacay hore 15 minute ayaan sugi jirnay haddeer waxaan sugnaa about hour iyo hour ka badan dadka ayaa sida idin muuqata waxaa looga baahan yahay in ay gashtaan kaba aada u waaweyn islamarkaana loo yaqaano safety shoes si ay barafka ay isaga ilaaliyaan maadaama dhulka dhan uu yahay
mid isla siman barafkana isla markaana in muddo uu halkaasii uu taagnaa mahad carab oo cali telefishinka universal magaalada toronto dhinaca waddanka britain dabaylo xooggan iyo roobab ayaa waxa ay ku dhufteen qaybo ka mid a waddanka britain taasoo dhibaatooyin ku keentay socdaalka dhinaca gaadiidka iyo quwadda korontada inay ka maqnaato meelaha qaarkood qiyaastii 13,000 oo guri ayaa weli waxaa yihiin koronto la-aan iyadoo ugu badnaan 25,000 oo gurina dib loo dayactiray habeenkii xalay ahaa sida ay sheegayaan shirkadaha korontada ee waddanka britain xanibaada ayaa ku timid gaadiidka tareenada kadib markii geed ay ku soo jabeen waddooyinka ay tareenadu maraan ra-iisul wasaaraha waddanka britain david cameron ayaa waxa uu booqday xaafadda yeldin ee ku taala kenti taas oo fatahaad ba-ani ay ku dhacday waxaana fatahaadtaasi ay dhacday xilligii dadku ay ku jireen ciiddii masiixiga waxaana dadkii halkaasi uu kula kulmay ka mid ahaa haweeney aan la magacaabin oo u sheegtay ra-iisul wasaaraha in dowladda hoose aanay waxba u qaban sidii ay caawimaad u heli lahaayeen dadka dhibaatooyinku soo gaaray weli shirkadaha korontada ayaa waxa ay la daala dhacayaan sidii ay u soo celin lahaayeen meelaha korontadu ay ka maqan tahay iyadoo xanibaadna ay ku timid socodka gaadiidka gaar ahaana dhinaca tareenada halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka universal studioha magaalada london shirweynihii afaraad ee soomaalida koonfur afrika ayaa waxa uu ka furmay waddankaasi koonfur afrika iyadoo sanadkana ay ka qayb galayaan culimaawdiin magac weyn ku leh dhinaca soomaalida oo si weyn u yaqaana diinta islaamka faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyaha iyaga maxamed muuse nuur deeq darajo waxaa si habsamin loogu furmay shirweynihii afraad ee soomaalida koonfur afrika oo sanad kasta bisha diseembar dabyaaqadeedii la bilaabo ayaa waxaa shirkaasi ka qayb galaa shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani iyagoo siyaabo kala duwan ugu faa'iidaysta mutamarkani oo lagu bixiyo daruuso diini ah isla markaana su-aalooyin lagu weydiiyo culimmadii lagu casuumay hay-adda culimaadiinka soomaaliyeed ee albayaan oo shirweynahani soo qabanqaabisay ayaa ku howlan dhammaystirka markasyo iyo madarasooyin ayaa waxaa tv ga caalamiga universal la hadlay gudoomiye ku-xigeenka ee dacwada islaamiga ee albayaan ee dalka south africa sheekh maxamuud maxamed adar ayaa sheegay in magaalada cape town ay ka bilaaban doonto 28-ka diseembar isla markaana ay culimmada usii gudbi doonaan guud ahaan gobollada dalka koonfur afrika kulan diineedkan ama mu'tamarkan jaaliyadda soomaaliyeed south africa marka afraad ay qabsanayso sidii caadada ahayd sanadkiiba mar bishan oo kale yaan marti qaadaynay culimmada soomaaliyeed ee waaweyn gaar ahaan 4 sano ay ugu dambeysay mar la mid ah fursaddii baan u helay sidii hore ilaahay baanan uga mahad celinaynaa arrintaas noo suuragashay runtii culimmo waaweyn baa nagala soo qayb gashay sanadkan 25-ka bishuuna bilowday wuuna soconayaa ilaa 10-ka January ahdaafta mu'tamarkan aan ka leenahay tii horey la mid tahay oo ah wacyigelinta bulshada soomaaliyeed ee runtii kala firidhay kow ta kalena waxaa weeye in laga haqabtiro ummadda soomaaliyeed baahida diineed ay qabto gaar ahaan masaa'ilka ee ku saabsan diinta ee culimmada waaweyn keliya un ay uga jawaabi karaan inay ka faa'iidaystaan islamarkaana fursad ay ku horfariistaan ay u helaan arrinka kale muhiimka ah waxaa weeye in culimmadu ay ka qayb qaadato adkaynta iyo dhammaystirka maraakiista islaamiga ee soomaalida ay ku leedahay waddankan oo markaskii lixaad uu dhammaystirmaya hadda oo maamulkiisii mulkigiisaba ummadda soomaaliyeed ay leedahay waxaa kaloo gacanta ay ku haysaa majliska dacwada albayaan uu ku hayaa ilaa 13 madarso 20 masjid oo kuwa yar kuwa waaweyn isugu jira laakiin 6 markas ee waaweyn waa kuwaan iska wada leenahay kulliwad mulki iyo maamulba kumanaan kun oo soomaali ayaa sanad kasta ka qaybgala mu'tamarkani iyagoo soo buuxdhaafiya goobaha loogu talagalay in lagu qabto haddaba ma tahay mid dabooli karta baahida diimeed ee shacabka soomaaliyeed ee usuu hayaamin qurbaha gaar ahaan dalka koonfur afrika waana kan mar kale sheekh maxamuud maxamed cadar oo sharxaya arrimahaasi runtii kuma filla baahida diineed dadku ay qabaan qurba lagu nool yahay dal dadka degan ama dega ama iskale intooda badan aanay muslim ahayn ayaan ku noollahay muslimka waddankan waxaa lagu qiyaasaa muslimiinta ku nool wax ka yar 200 bulshadaasaan ku kala firirsannahay ummaddu marka baahi diineed bay u qabtaa culimmada inay in badan oo ka mid a kala soo qayb gasho marar badan laakiin fursadda ayaan saamixi karin maxaa yeelay miisaaniyadda dhaqaale ee culayska badan ee baxaysa
ayaa adkaynaysa in culimada markasta ama mashaakilka iyo mashquulka culimada meelahooda ku haysa iyo dacwada meelaha ay joogeen iyo masaajida iyo dhulka ay joogaan ku haysataan noo saamaxayna markasta noo yimaadaan laakiin waxaan rajaynaynaa inta kale baahida in la dabooli karo oo dalka laftiisa culimo badan baa joogta oo masaajidda gacanta ku haya oo madaarista gacanta ku haya hawshu sanadkiiba markaa keliya lama qabto waa joogto hawshu laakiin sanadkaas waxaan ugu talagalnay in ka faa'iidaystaan ummaddu inta ay faa'iidaysan jireen in ka badan maxamed deeq muuse nuur deeq darajo universal tv shan ruux ayaa waxa ay ku dhibatay waddankaasi lubnaan magaalo madaxdiisa Beirut shantaasi waxaa ku jira wasiirkii hore ee ganacsiga ee waddankaasi lubnaan waxana ay ku geeriyoodeen qarax halkaasi ka dhacay qaraxan oo ahaa mid aad u xoogan isla markaasina gaari lagu soo xiray ayaa waxa uu sababay dhimashada 4 ruux iyo dhaawaca ugu yaraan 17 kale waxana uu gilgilay subaxnimadii hore goobaha waa goob faras magaalo ah oo ku taala magaalada caasimadda ee waddankaasi Lubnaan dadka dhintay ayaa waxaa ku jiray Muhammad Shataah oo ah wasiirkii hore ee ganacsiga isla markaasina ay aad isugu dhawaayeen sida wararku sheegayaan ra'iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Saad Al-Hariri waxana wararku intaas ay ku dareeyaan in asaga qaraxaasi lala eegtay marxuum Shataah ayaa sidoo kale la sheegay in uu hoggaamiye ka ahaa dhaqdhaqaaqa mustaqbalka ee waddankaasi warku waxa uu intaas ku darayaa inuu ka mid ahaa sidoo kale mas'uuliyiin maxkamad caalamiga ah ay u xil saartay baaritaano lagu sameeyay dilkii Rafiiq Al-Hariri rajul wasaarihii hore ee Lubnaan kaas oo isaguna qarax lagu qaarijiyay sanadkii 2015 qaraxan oo ka dhacay degmada Cayin ee Maraasa ayaa waxa uu ka qarxay meel u dhow xarumo dowladeed sida baarlamaanka waxana taasi laga dheehanayay telefishinada caalamka muuqaallo iyagoo muujinaya dad cararaya iyo qiic uura madow ah oo halkaasi qabsaday dhismayaasha arkaasi ka agdhowaa qaarkoodna ay burbureen dhismayaashaasi waxaana qaraxaasi uu noqonayaa mid ka mid ah qaraxyada ka dhaca mararka qaarkood oo lala eegto dadka mas-uuliyiinta ee waddankaasi Lubnaan wararka ka imaanaya magaalada Nairobi ayaa waxa ay sheegayaan in shir madaxeedkii dalalka IGAD ee ka soconayay magaalada Nairobi loogana hadlayay dagaalada ka soo cusboonaaday koonfurta dalka Suudaan in la soo gabagabeeyay faafaynta warkani waxa ay noo soo diray wariyahayaga Maxamed Xuseen labaatanaad ee waddamada ku buhubay IGAD oo maanta ku furmay magaalada Nairobi ayaa soo gabagaboobay shirkani oo ahaa maalin qura iyadoo ay ka qayb galeen madaxweynayaasha waddamada ku jira IGAD waxaana looga hadlayay qalaasaha ama dagaalada ka jira koonfurta Suudaan sidii xal looga gaari lahaa gabagabadii shirkan oo madaxda ka qayb gashay uu ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob oo ka mid ahaayeen in si degdeg ah loo joojiyo colaadda ka taagan koonfurta Suudaan dhinacyada dagaalamayna ay si shuruud la'aan u bilaabaan wada hadal one recalling the hope for freedom justice and prosperity that the people of the Republic of South Sudan expressed with joy on 9th July 2011 on the occasion of the independence of the Republic of South Sudan and second cognizant of the peace security and development that has been achieved in the Republic of South Sudan since independence in the midst of various challenges and third noting with satisfaction the positive development between the brotherly countries of the Republic of South Sudan and the Republic of Sudan and in that regard commend His Excellency President Omar al-Bashir and His Excellency President Salva Kiir Mayardit for their tireless efforts in bringing peace, security and prosperity to their two peoples. And fourth, concerned by the unfortunate events that took place on the 15th of December 2013 and the subsequent escalation of the conflict and deterioration of the humanitarian situation. Number five, further concerned about the reported widespread atrocities, deaths and displacement of civilian population. And number six, expressing their solidarity with the people of South Sudan at this hour of distress and tribulation. And seven, condemns all unconstitutional actions to challenge the constitutional order, democracy, and the rule of law, and in particularly condemns changing the democratic government of the Republic of South Sudan through the use of force. Number seven, further condemns the violent escalation of conflict in South Sudan
and calls on all parties to refrain from steps that will inflame the conflict further, particularly along ethnic and sectarian lines, and particularly strongly condemns the bankrupt and opportunistic ideology of ethnic and religious sectarianism. War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal Studioha magaalada London aan idinka soo jeedinay anigoo ah Aadan Saalamiin waa naga intaa. Tan iyo kulantii dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.